وفتي بلاد نو هو غامي يغدومي كوبشن كدور شوين كقران كجمهوريه د الصومالي لان موسى حسن يوسف ومدوين كو غدوم بي سفر ركو كمارا ي غوبلده بريغا صومالان ايا وحو كورميرن ديندين او كو سومري غوبها ديوان غلينته كسوتو اي غوبل كسرار غاد هان دغمده ورداد وحان هلكاسي غدوميا يوفتي سكو سو دوويي غدوميا كو خغان كا كوبشن كدور شوين كقران كا اي غوبل كسول سليبان جامع ابراهيم غدوميا كوبشن كدورشين قرانك دغمدا عينبا محمد علي عويل مايلك دغمدا ورداد حسن فارح يره iyo sidoo kale waxana warbixin ay ka siiyeen habsan u socodka diwaan gelinta cod bixiyasha iyagoo bulshada gobolka sare noogu baaqay inay ka taan kaarka cod bixinta ee muddo kooban ay ka arsan tahay halkan aan maad joognaa waxa weeyaan dagmada waridaad oo goobti diwaan gelinta masha Allah waxaan la joogaa gudoomiyihii komishanka guud ee qaranka la joogaa iyo waqti hoggaaminaya gudoomiyaha ku soo dhaw iyo gudoomiyaha ku soo dhaweyna wardaad halkan aan joogno gobolka sare ee wuxuu ka xiga waqooyiga markay naga xiga gobolka sare ee waqooyiga naga xiga waa buuraha iyo wixii ka shaya sanduuq kaarka lumay ama ka gubtay wax laga qabanayaa kan baa jira waxa farxad weyn ah hadaan nahay degmada waridaad maanta ay taariikhdu tahay 20kii bishii koobaad 2023 inay halkan nagu soo booqdeen komishinka heer qaran iyo heer gobol iyagoo u kurgelaya xaaladaha diiwaangelintu ay u socoto sida degmada waridaad oo kale iyo waxa weeye dhamaan bariga Soomaaliland oo kale si uga socoto aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa diiwaangelintu si fiican bay noogu socotaa aad iyo aad baan komishinka heer qaran iyo heer gobolba aan uga mahadcelinaynaa sida waxa weeye hawlkarnimada leh waxa weeyaan ay u dhexmarayaan dadka wacyigelinta iyo hadii laba kuuroon yahay dadaalka fara badan leh ay ku bixinayaan muddada ay socoto hadii laba kuuroon yahay diiwaangelintu aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa degmadana waa dib ku soo dhaweynaynaa halkan aan joognaa hooyo waa degmada waridaad ee ka tirsan caynaba gobolka sool marka waxaan ku soo dhaweynaa commissioner muuse iyo ibraahin oo naga mid ahaa oo nala joogay gobolka sool maantana waxaan noo yimi muuse commissioner gudoomiyaha commissionka qaranka gudoomiye maanta halkan joognaa waa waridaad wajigii labaad ee diiwaangelinta ayaynu ku jirnaa 15kii horena way tageen waxaan u soo gudubnay qaybtii 30ka ahayd oo ay ka tirsan tahay degmada waridaadna loogu kordhiyay oo looga dhigay 15 loogu daray oo 25 ku beesi garaysan degmada caynamana ay tahay 30 oo halkan maanta update-kii shalayto loogu soo wareejiyay markasta gudoomiyaha kugu soo dhaweynaynaa waxaanu nahay anagu howl wadanada gobolka Soolka howlgelayay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka mudane Muuse Xasan Yuusuf oo runtii kormeer aad iyo aad u ballaaran ku galaabixinay 5 gobol ee dalka sida ay uga socoto waxa weeyaan diiwaangelinta iyo kurgelida xaaladaha diiwaangelinta gudoomiye gobolku waa nabadgelyo gobolka Sool degmada Caynaba aad iyo aad bay nabadgelyo u tahay diiwaangelintuna si wanaagsan bay uga socotaa degmada Caynaba waa laba qaybood oo qaybina waa qaybta saraar qaybina waa qaybta dhuuxa caymeed weeye sanduuqa update-ka oo runtii hadalkiisu aad u batay iyo baahida loo qabo markii hore wuxuu ka shaqeynayay dhuuxa caymeed uu ka shaqeynayay iminkana waxaan u soo wareejinay wajiga labaad dhinaca saraar baan u soo wareejinay maanta halkani waa degmadii waridaad waxa weeyaan dadku siday u joogaan iyo siday u diiwaangelinayaan waad aragtaan si fiican oo nabadgelyo bay uga socotaa insha Allah inta hadhayna waxaan rajaynayaa inay si fiican oo sidaasi ka wacan u sii socoto aad iyo aad bay u mahadsanyihiin dadku waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa sida ay noola shaqeeyeen ciidanka booliiska taliya qaybeedka degmada Caynaba iyo waxa weeyaan shaqaalaha waxa weeyaan diiwaangelinta ka shaqeynaya iyo gudoomiyaha degmada waridaad ciidanka booliiska ee degmada waridaad runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa sida ay habsamid leh ay noola shaqeeyeen mahadsanyihiin maayarka iyo odayadan iyo dhammaan
reer wareedad runtii sida la sheegay degmadu si fiican bay soo abaabushay manaan moodeyn anigu runtii shakhsi ahaan sidana ay soo abaabushay marka iyo goobtan marka la eego magaalooyin waaweyn oo wadanka kamid oo caasimada ah goobo kamid ay ka dad badan tahay runtii abaabul ba ka muuqda iyo firfircooni aad u badan ba ka muuqata وقتنا سيدنا أوجن هاي وح يربع كهاري إن شاء الله تعالى عد سجانا وانو ايجي دونا اي عد سدان وضيده وان لا ايجي دونا إن انت وقتك كهارينا انو كفاء يدينو اي انو ان شاء الله تعالى اسكدينا جودهان وقبلك واحد مدة ولي بس حرار إن ادو ابابولين او امك عينا بانو كان يقونا ساسو كلا اي سلام مدعا محان كوراي اوك دمان تدو ابابولين marka halkana waxa ay halkii ugu haboonayd ee sanduuq la dhigo ayay ahayd aad iyo aad baad ugu mahadsantiin maanta waxa ay nala jooga gudoomiyihii commissionka ay nala jooga muuse oo nasiib baynu leeyno wax laga yaabo magaalooyinka inta la leego u maray inay kooban yihiin ay magaalada runtii la ki tahay inaynu maanta halkan u joogno gudoomiyihii nala jooga waanad mahadsantiin ugu dambeyntiina waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha guud ee kubishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Xasan Yuusuf waxaan u bursada gobolka Sareer ugu baaqay inay qaataan kaarka cod bixinta isla markaasina ay ka faa'iideystaan waqtiga kooban ee harsan gudoomiyaha degmada iyo odayaasha kalaba marka ugu horeysa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh farxad weyn bay noqotay ka commission ahaan inaannu maanta idin soo booqano waliba waxa aad iyo aad noo farxad gelisay inaannu aragno hawsha iyo abaabulka muxuu ahaa aad gasheen si ummada loo diiwaan geliyo muwaadiniinta loo diiwaan geliyo anagoo og duruufo badan oo abaari ay ka mid tahay inay ku adag tahay inay dadku goobtan soo gaaraan waan idinka mahadcelinaynaa anaguna waxaan ku ballan qaadaynaa sida ay ka shaqadu ay ugu socoto goobta inay uga socoto oo dadka safka dheer ugu jira loogu adeego oo ah waajibaadka ugu koobaad ee nasaaran waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada amniga sugaya mar walba iyo goob kastaba heeganku ah inay goobta sida ay imi ku nidaamsan tahay u nidaamsanaato waxaan idinka mahadcelinayaa ka magaala ahaan magaaladan Wareedaad sida u soo dhaweeyseen shaqaalaha commission waxaan rajaynayaa insha Allah inta kale idin hadhay inaan halka ka sii wadi doono si qurux badan bay u socotaa diiwaangelintu iyadoo markii horeba ay jireen muxuu aha agabka oo inagu yar haddana si fiican bay u socotaa diiwaangelintu annagana farxad bay noo tahay Cabdiraxmaan Bushaale wararka telefishinka laptopka Soomaaliga CBA aynaba واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها